hogaamiyaha xulka qaranka faransa iyo kooxda kubadda cagta b sga kleani bappe ayaa shaaciyay go-aanka mustaqbalkiisa iyo kooxda u ciyaari doono xilcireedka dambe kadib markii uu markii afaraad oo xiriira ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu <laughs> fiicnaa horyaalka wadanka faransa legwan kleani bape ayaa jabeeray koorka zalaton io bramoviga ee xidiga sanadka horyaalka legwan oo saddex sannadood isu xigtay qaatay laba kun sade toafari toban iyo ao toan haseyeeshee karaani baabe ayaana markii afaraad oo xiriira la siiyey isagoo kusoo guuleysanay laga soo bilaaboakuwuxuu baabe awaalmarinta ku garaacay saaxiibkiisa b h g leonad mercy labada ciyaartoo e lion eloso bande zeg ovana iyo weliba waryaanka lion ee jonathan davida afaraaatan jirka ayaa fagaari lagu gudoonsayay awaalmarinta waxu ku shaecay go-aanka mustaqbalkiisa oo toddobaadyadii ugu dambeeyay la hadal hayay ah ka oo ahay sinay suurtagalta inuu ka tegay b s g baabe keliya wuxuu xaqiijiyay in xihaareedka dambe uu sii joogay b s g laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu dhaqangalayo sanadka saddexaad ee dooqa ah heshiiska sanadka hore u saxiixay b s g ka oo dhigay in bisha juune uu sii gaarayo go-aankaa inuu kordhinayo sanadka saddexaadyn kale waan faraxsan ahay mar walbana waxaan doonaya inaan taarikh sameeyo halkan oo laygu xasuusto ayuu ku yidhi klian babe wuxuuna ku daray waa n jecelahay halkan b s g waxaan qayb ka a mashruucan ooaan doonayo inaan sii wato xaqiiqdi waxaay tahay in xilcireedka dambe aan halkan ka ciyaari doono si kasta adalahayntii maalmihii ugu dambeysay haysay baraha bulshada iyo sidoo kale mareegaha kasoo baxa caalamka ama jaraadyada oo ahayd in klean pape laga yaabo inuu isla xilcireedka xiga uu garoonka kooxda b s g uu ka wareegi doono hayaa noqotay mid waxa kuhol ah taasiyo urunta uu kaga dhawaajiya noqotayna inuu sii joogayo laakiinay shaki ku jirto xilceereed ka sii xega inuu halkani ka ciyaaraya in kale